أفر أرمود ويحيين لكن أفر أرمود بأغسي حيين وأغسي درين دم بيقو للي يرادا ويحيين هاي ويقفكو إنو دي دم بابو سيدة بالتوطل ويحيين تاب قود هام ببلشادة ويحيين تاب لكن وحي أغسي حيين هاي إنو دق دم بابو وقفكو ويل كأه إنو دم بابو وكيس قالو إنو قفكا يري دم بيقالو وحالي بودة عذر دار هيلي كراكا ير ekowin meeli karo marka dambigu total isagoo xun hadana wuxuu isxun yahay maxay waayelku isxun yahay qofku inuu adduunyo raac noqdo oo dhooni raac noqdo oo hunguriyaha noqdo wuxuu yahay qofka jaahilka oo de jaahilka sabab weynu heli karnaa xun dhahanaade waxba aqoon la anta keenaysan oranayna laakiin wuxuu uga siixun yahay marka caalimku noqdo dhooni raac soo garanaya adduunka qiimihiisa soo garanaya wuxuu yahay marka wuxuu yahay oo inuu qofku adduunyo raac noqdo oo dhuuna raac noqdo oo hunguriyaha noqdo wuxuu uxun yahay jahilka qofka ignorance qofkan waxa qoonin laakiin qofka wax yaqaanana wuu uga sii xumid badan yahay uga sii xun yahay waa tii labaad caajiska oo laga caajiso ee laga cabsiga iyo daacada iyo dikriga in laga caajisa dadka oo dhan way uxunta laakiin maxay uga sii xuntahay culimada marka culimada lagu kari waayo leeyahay kaalay soo tuka waa la qiimeeyay waa adoon deebo ka raran baa la oran kara ama kale oo waa kale oo in waxan khayrka sameeyna waa qofkii khayrka dadka ugu yeelay marka asaga loogu yeero marka dadko dhan uu u feecan yahay uu u xun yahay laakiin muxuu uga sii xun yahay culimada iyo waliba taalim cilmiga iyo dadka maaratay diinta iyo culimada ku dhow iskabrinta waxaa la yidhi qaniga qofka qaniga ah ee hodanka ah way u xuntahay sababta inta badan way iskabriyaan qofku markuu ladan yahay ee xoogaa jeebkiisu roon yahay ee jeebkuus noqdo xoogaa kabitaalkiisu kobco inta badan wuu iskabkabriyaa wuu istaxubariyaa meelaha uu fadhiistaa way ka duwan tahay meelaha dadka shacabka ay fadhiisto dadka uu la sheekaysta way ka duwan tahay dadku la sheekaysan jiray awl hore maqaaxiyahu wax ka cunuu bedelaa gurigu bedelaa marka arrintaas way u xuntahay qofka markuu jeebkiisa wax ku jiraan ee uu hodanka yahay ama uu wax haysto laakiin maxay uga sii xun yahay kibirku markuu faqiirku kibro faqiir qani ismoodo qayilay qaado adigaa leh abwaan soomaaliyeed waa kii uu ku darsan jiray abshir bacadda gabayga uu odhan jiray marka qof isagoo faqiira haddana hadduu noqdo faqiir kibirsan waa dembi labaad oo kale wey waa dembi kale waa dembigu wuu u sii xun yahay isaga garabshin iyo heli maayo war adugu faqiir baa bataya maxaad ku kibirtaa la odhanaya laakiin hodanka hadduu kibro waxaa la odhanayaa hantidiisu ku kibro laakiin kan ma la helaya sabab loogu sabab afartaas arrimood ee aynu soo sheegnay guud ahaan bani aadanka way u xoog yihiin laakiin afartaa kale aynu sii sheegnay bay khaasatan u sii xun yihiin waxay la mid yihiin oo ay isu dhigmaan afartii hore aan soo sheegnay oo kale inta barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono fi amaanillah.